بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قدوبة ورارك راضية كل مية دهور نمدن وحاو قد دور انت بدن قبل ده كونفورت برتمان سوماليا ومانت لوغا فريست امتحان كفتل كسي ديداد دوكسي قد حيو ايقاديان مامول قبل ده دلك taliska ciidanka AMISOM oo ugu baaqay ciidamada Kenya in ay isku diyaariyaan dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Jubaland. Amaanka xarunta gudiga doorashooyinka magaalada Hargeysa oo aad loo adkeeyay iyo banaanbaxyo natiijada qaar looga soo horjeedo oo ka dhacay qayb ka mid ah Soomaaliland. Hukoomada Soomaaliland oo amarka dul dhigtay xildhibaanada cusub ee ku guuleystay doorashadii dhawaan ka dhacday deegaanada Soomaaliland. Gudiga tacliinta sare ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay inaysan si cadaalad ah u marin dib u eegista tayada jaamacadaha dalka. Odayaasha dhaqanka magaalada Garissa oo lagu eedeeyay inay diideen soo afjaridda colaad beeleedyo dhiig badan ku daatay oo ka dhacday deegaanka ka tirsan Garissa. Dowladaha midowga Yurub oo cunuqabatay dhanka duulimaadka asaaray dalka Belarus. Iyo qaramada midoobay oo sheegtay in malaayiin ruux oo Itoobiya jooga ay gargaar degdeg ah u baahan yihiin waqtigan. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud. Hadda kala soo tag Play Store. Mar kale duhur wanaagsan waa Sabti 5 bisha 6aad ee Juun sanadka 2022. Warka kulmiye waxaa soo saaray Yunis Duran Cali anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriyo Nuur ayaa si wada jir u soo jeedinaya ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhameystiran. Inta badan gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta looga fariistay imtixaanka fasalka 8aad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayaan maamul goboleedyada dalka. Warsoosareena maanta Yunis Duran Cali ayaa warkan ka waramaya. Waxaa maanta deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Jubaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad ee dugsiga dhexe. Imtixaankan sanadkan waxaa u fadhiistay deegaanada maamuladan arday ka badan 10,000 arday, waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah iyadoo ciidamo badan oo booliis ah la geeyay goobaha imtixaanka aan lagu qaaday si amniga goobaha u adkeeyaan. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ayaa horey u ogolaatay wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka jira inay si iskood ah u qaataan imtixaankan iyo saxiidiisaba. Wasiirka Waxbarashada Jubaland Cabdi Naasir Seeraar oo la hadlay warbaahinta ayaa ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay kula dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara natiijada imtixaanka ay u fadhiisteen. Waa alxamdulillahi rabbil caalamiin ee kor baan sii socon doonaa ardadan iyo macalimiinta wax soo barteen oo mahadcelinaynaa iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo asiimo ugu horeeya oo runtii qayb in ka soo qaatay halkana soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysan doontaan imtixaanka waayo jubbada hoose gobollada Soomaaliya meel xagga waxbarashada ugu fiican bay ahaan jirtay. Marka dib loo fiiriyo idinkoo taa ka turjumaya oo dadaalaya, waxaan rajaynayaa barnaamijkaas insha allah inaad guul ka keeni doontaan oo ay noqon doonto nambar fiican waxbarashada Jubaland sidii awalba loogu faani jiray. Idinka rajaynayna insha allah bidin alkariim halka hadda ay taagan tahay inaan kor uga sii wadi doono waxyaalaha ku saabsan maaragtay qishka. Waxaan u sheegayaa ardada inay ilaah tala ka saartaan subxaana watacaala. Qishku ma wanaagsana, inkastoo ay dhahaan maaratay asaas buu yahay maaratay guulaysiga, laakiin haddanana maaratay ma fiicna qofku, yacni kuma wanaagsana. Waxaa fiican awooddaada iyo kalsoonidaada inay ictimaado oo ilaah subxaana watacaala maaratay wixii aad soo akhrisanaysay 12 bilood oo sanadkaas inaad maaratay madaakiradaada maskaxdaada dib ugu noqotid. Waa sanad dugsiyeedkii labaad oo si rasmi ah imtixaankan u qaadayaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Taliska ciidanka AMISOM ayaa ugu baaqay ciidamada Kenya inay isku diyaariyaan dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka bilaabaan deegaanada Jubaland. Maslax Abuukar Haaji ayaa soo waramay. Brigadier Jeff Ngaya, abaanduulaha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ku wada Kenya, ayaa waxaa indhaindheen uu ku tagay qaar ka mid a fariisimaha ciidamadan ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Jubaland oo ay sannadihii ugu dambeeyey saldhigyo ku lahaayeen islamarkaana ay ka abaabulayeen dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab oo qaarkood ay qaadeen kuwo kalena haatan ay qorsheynayaan.
abaan duulaha ayaa waxaa safarkiisa indhaindhaynta uu ku muujiyey in looga baahan yahay guud ahaanba ciidamada kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalka midowda afrika ee amisom in si weyn ay u feejignaadaan islamarkaana weerarada argagixiso mar walba ay noqon karaan kuwa si weyn ay u soo abaabulaan loona baahan yahay in si dhow ay ula socdaan argagixisada oo ula jeedo kooxda al-shabaab. waxaan idinkaga mahadcelinayaa adeega aad u haysaan bulshada, ayuu yidhi. dadaalkiina waxay gacan weyn ka geysan kartaa kor u qaadidda howlaha dhaqaale, kuwaas oo muhiim u ah helitaanka nabadda. waxaan weli ku adkaysanaynaa waajibaadka amisom iyo geedi socodka nabadda ee ka jira guud ahaanba geeska afrika, ayuu yidhi Ngaya mar uu la hadlayay askar ka tirsan ciidamada midowda afrika ee amisom ku wada kenya oo ku suganaa rais Kambooni. waxaa sidoo kale uu muujiyey in loo baahan yahay in shaqooyinkooda si caadi ay u sii wataan, isla markaana aysan dhex gelin howlaha siyaasadeed ee isku milan ee ka jira soomaaliya iyo kenya dhexdooda. waxaa sidoo kale Brigadier Ngaya uu ugu baaqay ciidamada kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalkan inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana kooxda al-shabaab, isagoona sheegay in khatarta kooxda al-shabaab ay tahay mid si weyn saameyn ugu leh guud ahaanba gobolka, loona baahan yahay sidii loo soo afjari lahaa. ugu dambeyn wuxuu u soo jeediyey deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay dadka ay ula macaamilaan, isla markaana aysan noqon kuwa u daran dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Markana Somaliland, ammaanka xarunta guddiga doorashooyinka magaalada Hargeysa ayaa la soo warinayaa in aad loo adkeeyey, iyadoo bannaanbax natiijada qaar looga soo horjeedana uu ka dhacay gabile. dhanka kale, xukuumadda Somaliland amara ayay dulligtay xildhibaanada cusub ee ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland. wararkaasoo dhan waxaa soo ururiyey Gordhowna soo diray Ilyaas Cabdi Cali. natiijada doorashada hordhaca ee doorashooyinka Somaliland ka dhacay 13kii bisha May ayaa weli ka socda deegaanada Somaliland, waxaana deegaanada qaar ka dhacay in xisbiga UCD xubin ka sharaxnay dad ay ugu bannaan baxeen tuulada Carayaanbo oo hoos tagta degmada Arabsiyo 5 iyo 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Hargeysa. dadka bannaanbaxa sameynayay ayaa muddo 30 daqiiqo ah waxa ay kala xidheen gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Gabile, waxaana dadkaasi ay wadooyinka ku gubeen taayiro iyo oodo ay ka soo ururiyeen hareeraha wadooyinka. ciidamada booliiska ee degmada Carabsiyo ayaa kala dareeriyey dadka halkaasi ku mudaharaadayay, iyagoo dadkaasi ay diidanaa xildhibaan uga sharaxnaa gobolka Gabile, kaasi oo xisbiga ka sharaxnaa islamarkaana natiijadii xalay soo baxday ay ku qanci waayeen. tartanka doorashada ayaa la filayaa in golayaasha deegaanka magaalada Hargeysana ilaa iyo saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xildhibaanada loogu yeedhinayo komishinka doorashooyinka ee degmada Hargeysa oo ay warbaahintu ku sugantay aan loo ogolayn inay sameeyaan wax fooladeyn ah ama ay magaalada dibadbaxyo ku sameeyaan, kuwaasi oo ay ku cabirayaan guulaha ay ka gaareen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo, kow, dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gabadhi lagu wareego waa mamnuuc. waxay tilmaan waxaana loo qaadanayaa in ay yahay nabadgelyo daro. waa laba, waxaa mamnuuca oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada lagu ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyna sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasina waa mamnuuc. musharixiinta waxaa loo ogol yahay dad islaamana waynu nahay, dawaan la guulaystay daala barya. waa maxaan ku dhahday shareecada ku xunaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. inahaas aan soo jeedinay in maxaanku dhahdaayey ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku dhahdaayey ayaa mamnuuca. waxaan jecelahay oon ka codsanayaa axsaabta madaxda axsaabta qaranka
inay u gudbiyaan xildhibaanada xisbiyadooda ka tirsan hadduu u cid yahay iyo hadduu kulmiye yahay iyo hadduu wadan yahay in lagu noqdo xeerarka dalka wax kastoo nabadgelyo darada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin arrinkaasaan ka codsanaynaa ciidamada boliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba nooc kasta oo ay yihiin cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darada inaan laysu hoos gelin doorashada deegaanka iyo wakiilada somalilan ee sidkaneyd ee ka dhacday 28 May ayaa waxa ay magaalada hargeysa oo maanta lagu dhawaaqay oo noqonaysa magaaladii u dambeysay natiijada hordhac ee kasoo baxday waxaana la filayaa in toddobaadkan gudihiisa komishanka doorashooyinka qaran ay ku dhawaaqaan natiijada kaba dambeysta ee xildhibaanada ay ku kala guuleysteen gobollada kala duwan iyo 28-ka doorasho degmeed ee ka dhacday doorashadii. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa. aad buu mahadsan yahay Ilyaas. Iminkana Muqdisho, guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuusan si cadaalad ah u marin dib u eegista tayada jaamacadaha dalka. Wariyahayga Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramay. 30 sano oo ay Soomaaliya ku jirtay burburka iyo colaadda sokeeya waxaa la sheegay in waxbarashadu ay ahayd meesha keliya ee ka badbaaday bulshada kadib markii ay dhabarka u xirteen macallimiin aasaasay iskuullo iyo jaamacado oo ay ka qalinjabiyeen kumanaan dhallinyaro ah oo haddii aysan helin waxbarashada ay suurtagal ahayd inay ka mid noqdaan kooxihii waddanka ka dagaalamayay. Tayada waxbarashada Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan, waxaana la sheegay in waddamo badan oo Afrika ah ay ka sarreyso Soomaaliya ama ay la mid tahay kuwaas oo leh dowlado shaqeeya. Inkastoo kuwa Soomaaliya aysan helin gacan dowladeed, dadka ka qalinjabiya jaamacadaha waddanka waxay hadda madax ka yihiin hay-adaha dalka ugu sarreysa. Qaarkood ayaana ka shaqeeya ama madax ka ah hay-ado caalami ah, halka qaar kalena ay dhaqaatiir ka yihiin waddanka iyo meelo kale oo Soomaaliya ka baxsan. Sanadkii hore imtixaanka dowladda waxaa ku dhacay 8,000 oo arday reer Muqdisho ah, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey aada loo eedeeyey bahda waxbarashada iyo ardaydii dhacday iyada oona dhinaca kale aad loo dhaliilay wasaaradda. Isla markaana Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo iyo shir ka dhan ah wasaaradda waxbarashada. Sanad kadib waxaa mar kale culays la saaray waxbarashada Soomaaliya. Guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa soo saaray liis jaamacado uu sheegay inay wasaaradda u aqoonsatay inay ka gudbeen dib u eegista koowaad, halka sidoo kalena ay u yareen jaamacado kale. Qaladaadka ka jira dhinaca wasaaradda oo aan xaqiijinay waxaa ka mid ah kow, in xubnaha guddiga madaxda u ah aysan ahayn dad xogaal u ah xaaladda waxbarashada ee Soomaaliya iyo duruufihii la soo maray; labo, in guddiga uu mugdi geliyey mustaqbalka waalidiin iyo arday badan oo jaamacadahaasi dhigta iyo kuwa ka qalinjabiyey; saddex, waxaa laga tegay kuwa waddanka waxweyn ku soo kordhiyey ardaday ka qalinjabisana qaarkood ay diyaarinayaan ilaa iyo darajada PhD kana howlgalaan dalka iyo dibadda. Barofesor Cali Siciid Maxamuud kulane oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ayaa sheegay in degdeg ay ku jirtay qaabka uu ku howlgelayay guddigan iyo in gaabis uu ku jiray shaqadooda. ay rabaan inay ku fadaan jaamacadaha iyo heerka ay joogaan foomamkaas. Foom markii aad fiirisid qaabka u diyaarsanaayeen foom lagu qiimey karo mugti jaamacadda iyo heerarkeeda iyo jaamacadana marka la qiimeynayo meelo badana laga qiimeeyaa ugaaba laga dareemay markaas si guriga moogta guddiga aad qiimeyso waxa iska ah guddi naftiisu oo wasaaradeed ah. markaas fiirisid wasiirka mucaaray ilaa heer moogta ay ma ahayn qaran. markaas fiirisid dhammaan markaad fiirisid moogta qaab guddig u howlgalaya degdeg ay ku jirtay iyo wasaaradeedu ka arkaysta foomka ay ku haystay iyo xogtii ay ka helaan iyo koowaadta nuqul kasiga ay la imaanayeen marka qaabkaas u qiimeynayeen. sidoo kale guddiga ayaa ku soo aadiyey arrinta liiskan ay soo saareen xilli arday badan ay ka qalinjabinayaan jaamacadaha dalka isla markaana la qaadanayo arday cusub, taasi oo u muuqata in lagu talagalay in qaar la xiro qaarna ay sii furnaadaan si aan ku dhisnayn cadaalad iyo qiimeyn ku dhisan halbeeg la wada ogol yahay. jaamacadaha ayaa la sheegay in aan la siin waqti ay isku soo diyaariyaan oo kadis looga dhigay qiimeynta, halka kuwo kalena ay tilmaameen in lagu wargeliyay kahor isbuuc inta aysan guddiga bilaabin qiimeynta. Barofesor Cali Siciid Maxamuud kulane: walaa jaamacada waqti ku filan inta badan lama jirin mogta jaamacada inta badan iska ahayn jaamacada iska bilaabo oo inta badan dibda iyo jaamacada ugu dhalan inta badan waxay ahayn jaamacada yaro fara ku tirisa oo hadda qaan gaaray qaarkoodna 10 sano 6 sano 5 sano 4 sano jaamacada haajis jaamacada jira ama kasii yara joogay
marka fursada ay isteen jaamacadaha inay isku diyaariyaan ama ay kormeerkaas u diyaar garoobaan inta badan way iska koobneed inta badan jaamacadaha midaha qaar aanba xogta soo gaarin oo ripoortkuba dhowr toddobaad ku ahay ama dal gudaheed ka bacdina foomka soo buuxiyey ama dalayar markay buuxiyeen ayagoon si qaar u dhammaystirin sitintiga haddana loogu yimid oo guddiga ugu yimid guddigan ay wasaaradda waxbarashada u xilsaartay qiimeynta tayada jaamacadaha dalka ayaa jaamacadaha ku qiimeynayay xarumaha ay ku howlgalaan dhaqaalahooda tayada macalimiinta iyo xiriirka ay la leeyihiin jaamacadaha kale taasi oo meesha ka saartay jaamacado badan oo aan fursad loo siin ka qaybgalka nidaamka qiimeynta oo ay guddigan wadeen odayaasha dhaqanka magaalada Garissa ayaa lagu eedeeyey in ay diideen soo afjaridda colaadbeedyo dhiig badan ku daatay oo ka dhacday deegaano ka tirsan Garissa mar kale maslax Abuukar Xaaji waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Isiilo oo darisla ah maamul goboleedka Garissa ee waqooyi bari Kenya ayaa waxay ku eedeeyeen odayaasha dhaqanka ismaamulka Garissa inay ka biyo diideen guud ahaanba kulan waanwaana oo labada dhinac ay isugu imaan lahaayeen xalna loogu raadinayay sidii loo damin lahaa colaado ku soo laablaabtay xadka ay wadaagaan labada maamul waxaana dagaalkan in badan uu dhex marayay muddooyinkii ugu dambeeyey xoolo dhaqato labada maamul goboleedka soo kala jeeda xildhibaanada ka tirsan ismaamulka Isiilo iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in xal waara loo helo colaadaas isla markaana kulan loo balansanaa ay ka soo qaybgali waayeen odayaasha dhaqanka ismaamulka Garissa taasi waa ay tilmaameen in si weyn ay uga xumaadeen colaadahan oo soo jiitamayay 2016-kii waxaa ku nafwaayey 36 ruux sida ay hadalka u dhigeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulkan waxaana ku dhaawacmay 43 qof oo kale iyadoo dadkan dhaawacmay iyo kuwa dhintayba ay u badan yihiin dad xoolo dhaqata oo isku maandhaafay sida looga faa'iideysanayo khayraadka deegaanka inkastoo aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay hoggaanka ismaamulka Garissa haddana horaan dowladda dhexe ee Kenya waxay isku daysay in xal waara ay u raadiso muranka ku soo laablaabtay xuduudda ay wadaagaan Isiolo iyo Garissa hase ahaatee hadalkii ugu dambeeyey ee dowladda ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waxay u arkeen dadka reer Garissa in lagu gacanbidxeynayo iyaga isla markaana lagu taageerayo dadyowga degan Isiolo baaqyo waa ay jireen oo ay soo saareen hoggaanka ismaamulka Garissa hase ahaatee wax ka soo naasa cadaaday maysan jirin sidaa daraaddeedna weli waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay mar kale ku soo laabtaan dagaalo dhex mara xoolo dhaqatada maslax Abuukar Xaaji KNN Nairobi halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho qarabada midoobe ayaa sheegtay inay halis ku jirto nolosha malaayiin ruux oo Itoobiyaan ah kuwaasoo ku nool gobolka Tigreega madaxa arrimaha bini'aadanimada qaramada midoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in xogtii ugu dambeysay ay ka helayaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aad u daran sarkaalkan qaramada midoobe u hadlay waxa uu xusay in qiyaastii 2 milyan oo ruux ay hadda u baahan yihiin gargaar degdeg ah kuwaasi oo hoy la'aan ay ku hayso goobaha ay ku sugan yihiin qaramada midoobe waxay sheegtay in 6 bilood ee lasoo dhaafay ay dad hor leh ciidamada dowladdu barakiciyeen taasi oo xaaladda sii adkaysay ugu dambeyna dowladaha midowda yurub ayaa diyaaradaha laga leeyahay dalka belarus dalalkooda ka mamnuucay kadib xiisadii ka dhalatay diyaaraddii ay hawada ka leexsatay dowladda belarus dhowaanna ay kala degtay wariye la socday mas-uuliyiin oo hadlay midowda yurub ayaa sheegay in dalalka ku jira midowda yurub ay ka mamnuuceen in diyaaradaha belarus ay tagaan sidoo kalena diyaaradaha dalalka yurub ayaa loo jeediyey inay ka fogaadaan hawada dalka belarus xiisadda u dhaxaysa dalalka ku jira midowda yurub iyo dowladda belarus ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii xukuumadda belarus ay diiday inay sii dayso wariye ay diyaarad kala degtay warkii duhur ee KNN ayaa intaa ku dhan ciduu sagay waxay dib kaga heli kartaa boggeena internetka radio kulmiya.com ama baraha bulshada ee KNN tani kulankeenna xiga nabadgelyo